door wanaagsan halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda kulmiye ku soo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu door karoon miyay banaan tahay in xafrad loo dhigo ama loo dabaaldego maanta oo kale dhalashada nabi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur dib u dhac la sheegay inuu ku yimid wajiga saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhici lahaa waddanka Turkiga ciidamada Jubbaland oo la sheegay in gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen in ka badan 5 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal xoogan oo ciidamada dawladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaan ugu dhow degmada Waajid ee gobolka Bakool. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay doon ganacsato Soomaaliyeed u rarnayd oo ku degtay xeebaha dalka Cumaan. Golaha warbaahinta Soomaaliyeed oo Muqdisho tababar ku saabsan kor u qaadida xirfadda saxaafadda ugu qabtay wariyaal ka socday warbaahinta Muqdisho. Ku dhawaad 10 qof oo tahriibayaal ah oo ku geeriyooday badda Faransiiska. Iyo xoojinta Yemen oo weerar loo adeegsaday gantaalo ku qaaday magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'il. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala, Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ile, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Marka la door wanaagsan dhageystayaal waa maalin Axad ah 15ka bisha September sanadka 2024. Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa warka soo saaray Cabdullaahi Maxamed Cali iyo Sumaya Daahir ayaa idin waramaya markala u diyaar garowba qodobadii aad maqasheen oo dhameystiran. Hadii aan ku bilaawnaa maanta waxay ku beegan tahay 12ka bisha Rabiicul Awwal oo loo asteeyo ama loo badiyo inay tahay maalinkii uu dhashay Nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Maanta oo kale daafaha caalamka waxaa ka dhacay munaasabada lagu weyneynayo dhalashada Nabiga iyadoona dhanka kale ay jiraan culimo ka soo horjeeda oo qabta in weyneynta ama dhalashada Nabiga ay tahay in aan loo dabaaldegin warbixin arrimahaas ku saabsan waxaa soo aruriyay noona soo jeedinaya wariyaha Cabdisalaam Haaji Ahmed xilli ay socoto munaasabada ixtifaalka Nabiga taas si weyn loogu dareemayo caalamka Islaamka gaar ahaan gajiga Soomaaliyeed ay warbaahinta kulmiye waxa ay dood u qabatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo kala matalaya garabka diidan ixtifaalka iyo garabka kale ee aaminsan u dabaaldegida dhalashada Nabiga. Idaacadda kulmiyeyada oo xeerinaysa aragtiyaha iyo afkaraha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed ayaa si taxaddar leh u dhareereysay soo xulida culimada cilmiga u leh doodaha kana fog fikirka xadifadaysan. Muddo dhowr daqiiqo ah oo doodda socotay waxaa garabka sala siiyay waqti ku filan oo uu ku soo bandhigi karo adduunyinka uu ku radinayo ama uu ku ogolaanayo labada shiiq oo doodda ka qaybgalaya ayaa kala ah Sheikh Nuur Ahmed Maxamed Sheikh Nuur Yare oo ka mid ah culimada sida weyn u qaadacsan ixtifaalka Nabiga. Isagoo soo bandhigay adduunyinka uu cuskaday inuu san banaaneen dabaaldeg loo sameeyo dhalashada Nabiga inanka dad ay niman ilaahay la isdhex geliyo heeso la qaado daami la garaaco raqsi iyo neeka iyo dal ku yimid masaajid dhexdooda la isku rafuxo la sameeyo oo qasaayid beena iyo dal ku rooya qaarna ay shirkiyaad yihiin ama Nabiga mararka qaar ba la bariyo inta waxaas la sameeyo la yiraahdo Nabiga weyn inaa xafladeenina wax banaan ma aha sharaacadeena ma ogola waana wax dib laga la yimid waxay salafka iyo saxaabadu waayeen ma nabiga calayhi salaatu wasalaam nabi bin warkiisa sida walaalkay uu yiri nabigu waa soomay walaalkay uu soon soor iyo sab iyo midna nabiga weynin u noqon mayro waxa nabigu weynin u noqonaa inaad raacdo soonka uu sameeyana aad la timaado sadaqaadkaaga aad la baxdo taas nabiga raacidiisa ah laakiin waxyaabaha hadda socda ee la sameynayahay nabiga weynin waa wax banaan ma aha waxa leenahay taas weynin ma aha sababtoo ah inay soo weynayn ahayn waxa ka tagay arrinkaas oo aan sameyn xafladda Rabiicul Awwal la dhigo nabigu ma sameyn Cali salaatu wasalaam Abu Bakar oo nabiga xadiisii ka dib khilaafada la wariyay ma sameyn Umar ma sameyn Uthman iyo Cali ma sameyn hadaan intaas ayna sameynin waxa ayna sameynin in aad dal ku ruu inta gadaal laga keero ay nabi weynayn iyo nabi jacayl noqdaan ama leeyahay nabiga lagu ixtifaalaya waa dil aan leenahay waxa tiinka gadaal looga soo daray oo bilaawday xilligii salafka ka gadaal qarniga 4aad ay bilaaween waa arrin dil ah tiinka waxa uu soo daray ma banaar sidii nabigu weeyay madaxda fasii amriga hada laaleysan inuu soo warad taas aan u jeeda oo wiil siyuud iyo ragas teegay iyo xilligii nabigu mashruuc ah horta taas waxa leenahay waa been abuur
dhankiisa Sheikh Nuur Sheikh Abdullahi oo isaguna kamid ah culimada oo galweynaynta dhalashada nabiga waxa uu isaguna soo bandhigay adduunka banaynaya iyo xilliga ay soo bilaabatay in la weynayo maalintii uu dhashay nabiga naxariisina wad gali korkiisa ahaatee in mawlidka nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam loo ixtifaalo xoolo loo qalo la isu yimaado qasiidooyin la akhriyo la amaano waa mashruuc way banaan tahay saxaabada nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam baa ogaayeen culimadii salaf iyo khalaf baa ogaayeen nabi maxamed laftiisa mawlidka nabiga xusay quraanka ilaahay iyo xadiiska nabiga iyo culimadii aqwaashul culama waa kulli laga helayaa mawlidkuna waa shay mashruuc oo shariicadeed islaamku u gashay horta waa shay mashruuc ah diin ahaan aqli waxa uu keenayo xishti waa sharci waxna waa aqli marka aqliga iyo sharciga intaba way keenayaan in nabiga la xusay sallallahu alayhi wasallam ixtifaal loo sameeyo laguna tala galo oo ummadu lagu baraarujiyo wixii mabaadi oo maaragtay aasaaska oo ummadu ay leedahay maxay yeelay markii la yiraahdo tacliin baa la sameynayaa abaweyneen dadka la weyneynayaa ummad walba oo adduunka ku noolnahay xusayso inaguna ummadahaas maynu ka midnahay islaamku waa xusayo diinteena islaamku waxa weeyaan muddo dheer bay soo jirtay arkaanteeda iyo qawaaciddeeda iyo waa wax fadhiyo oo aan maaragtay laga kaftami karin nabigeena Cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu carabka ku dhuftay walaalkay inuu yiri mawlidka nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam waa wax gadaal looga soo daray diinta waxaan ku sheegayaa wax gadaal looga soo daray ma ahane waa shay asal leh oo qawaacid leh oo aasaas leh maxaa yeelay nabigeena Cali sallallahu alayhi wasallam bay ka sugnaatay nabiga isagoo maalin walba isniina soomaya waxa la yiri yaa rasuulullaahi maxaad u soo taabaa la yiri markaas wuxuu yiri waa maalintii lay dhalay waa maalintii lay soo saaray waa maalintii unzila calay quraanka lay ugu soo dejiyay oo aaymadii islaamku ay dejiyeen oo qawaacid u sameeyeen tusaalaan ku siinayaa imaamka la yiraahdo Caafi ka la yiraahdo Cabdiraxmaan Suyuuti kitaab wuxuu qoray leeyahay Al-Husnul Maqsad fi Amalil Mawlid Husnul Maqsad fi Amalil Mawlid kitaabka mawlidku uu magac daray Caafi ka Cabdiraxmaan Suyuuti qarnigii afraad buu soo qaaday qarnigii afraad iyo qarnigii saddexaad iyo qarnigii saxaabada iyo Nabi Muxammad ay noolaayeen ayuu mawlidku u ahaashay mashruuc ah oo jira oo la og yahay oo waxa la sameeyay la og yahay waxa la sameeyayna wax uu isagu munkar u yaqaano de isagu ma aqaano amaanta nabiga hadoo munkar u yaqaan Hasan bin Thabit iyo Ka'b bin Malik iyo Abdullah bin Rawaha ayaa shucaradii nabiga Muhammad oo qasiidooyin ku amaani jiray marka amaanta iyo kulanka iyo sadaqada la bixinayo mid kasta waa mawaadiic kala inaynu doobtu ka qabsano gaar u baahan hasay yeeshee waa shay mashruuca oo sal ku leh diinta islaamka culimada islaamka ayaa aad isku khilaafay marka la gaaro munaasibadaha la sameeyo 12ka Rabiicul Awwal oo ku beegan maalinkii u dhashay Nabigu. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay in gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen in ka badan 5 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta halkaasii lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo si dhumaalay si ah ku soo galay deegaanka Janaay Cabdalle ee banaanka magaalada Kismaayo sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dagaalamayaasha la dilay ayaa la wariyay in tiradoodu ay gaareysay ilaa 5 dagaalame oo shabaab ah kuwaas oo dhibaato xoogan ku hayay dadka shacabka ah. Warka soo baxay ciidamada Jubbaland ayaa lagu sheegay gaar ahaan guutada labaad ee fadhigoodu yahay deegaanka Janaay Cabdalle in ay dileen dagaalamayaal shabaab ah kuwaas oo meedadkooda la soo bandhigay. Ciidamadeena daraawiishta waxa ay nafta dhaafiyeen 5 qawaarij ah oo dhibaato xoogan ku hayay dadka shacabka ah iyagoo baad handadaad iyo dil ku hayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan Janaay Cabdalle. Meedadka 5 ka mid ah qawaarijtii damacsaneed inay dadka rayidka ah dhibaateeyaan ayay isaga carareen argagixisada, waxaana weli socda baacsiga qawaarijta oo waayadan dhibanayaal u ah halyeeyada Jubbaland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada Jubbaland, waxaa la xusuusan yahay in 2 bil ka hor banaanka Kismaayo
lagu laayay dagaalamayaal badan oo shabaab ah kuwaas oo meedadkooda la soo bandhigay iyaga oo aad u tiro badan sidoo kale xilligaasi waxaa la soo bandhigay dagaalamayaal dhowr ah oo shabaab ka tirsan kuwaas oo dagaalka Kismaayo banaankeeda lagu qabtay sida Jubbaland ay sheegtay warar soo baxay sheegaya in wajiga saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee lagu balansanaa in uu ka qabsoomo magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga in ay baaqdeen sababta dib u dhiga kulankan ama wajiga saddexaad ee wadahadalada ay yeelan lahaayeen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto hadalla xanaf leh oo maalmihii ugu dambeeyay ay madaxda labada waddan ay isdhaafsanayeen wajiga saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana dib loo dhigay sidoo kale iyadoo lagu micneynayo arintani in ay la micno tahay inay isku soo aadeen diyaar garowga iyo safarka ay ku tagi lahaayeen wasiirada labada dal shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay oo ka dhacaya magaalada New York sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah wadahadalada ayaa la qorsheeyay inay ka dhacaan magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga bisha September aan ku guda jirno 17-deeda weli lama qaban taariikh cusub laakiin waxaa la filayaa in wadahadaladu ay dib u bilaaban doonaan kadib marka uu soo idlaado shirkaasi qaramada midoobay labadii wareeg ee wadahadalada ee ka dhacay magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga ayaa dhinacyadu aysan wax natiijo aysan ka soo hoynin iyadoo ujeedku ahaa in dhinacyadu ay natiijo la taaban karo ama waxyaabo la taaban karo ay ku heshiiyaan balse dowladda Turkiga gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Hakan Fidan oo wadahadalada garwadeen ka ahaa ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wareegga saddexaad ee dhinacyadu wax la taaban karo ay ku heshiiyaan sidoo kale Mareykanka ayaa dhawaantan waxa uu bilaabay inuu culays ku saaro in dhinacyadu ay heshiis ay gaaraan iyadoona dhawaantan u qaabilsanaha geeska Afrika ee dowladda Mareykanka oo tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya uu Itoobiya kala hadlay inay soo afmeerto heshiiskii sharci darrada ahaa ee la gashay maamulka Soomaaliland kaasoo dhigaya inay hesho qayb ka mid ah badda iyo bariga Soomaaliya waxaana Itoobiya ku sii kordhiya marka la eego culayska la xiriira gardarradii ay ku sameysay madaxbanaanida Soomaaliya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya wararka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa warinaya in dagaal xoogan uu ka dhacay halkaasi kaas oo u dhaxay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin banaanka hore ee degmada Waajid sidaasna ku qaraxay dagaalka u dhaxay labada dhinac dadka deegaanka ayaa wariyay in ay arkeen saddex dagaalamo ka tirsan ururka Al-Shabaab meedadkooda halka ay arkeen afar kale oo dhaawaca ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dadka deegaanka u sheegay in dagaalka saaka uu kaga dhintay hal askari halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo lagu dabiibay imanka xaaladooda caafimaad gudaha isbitaalka degmada Waajid dadka deegaanka ayaa sidoo kale wariyay in dagaalmayaasha Al-Shabaab ee dagaalka ku dhaawacmay in la dhigay gudaha isbitaalka degmada Waajid amaanka isbitaalka degmada Waajid ayaa waxa sugaya ciidamada dawladda maadaama xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhaawacay ku jiraan gudaha isbitaalka ma jira wax war ah oo ka soo baxay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliyeed ee ku aadan weerarkan ee saakay ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool hase yeeshee qoraal ay soo saareen ururka Al-Shabaab ay ku sheegteen mas'uuliyadda weerarka saaka halkaasii ka dhacay ma aha markii uu horeeyay sidaan oo kale ay dagaal u dhaxay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ku dhaxmay degmada Waajid urur dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan doon ururneed ganacsato reer Boosaaso ah taas oo la sheegay inay ku dagtay xeebaha waddanka Cumaan Saciid Xasan Faarax ayaa warkani soo diray wararka ka imaanaya xeebaha dalka Cumaan ayaa sheegayeen xalay saqdii dhexe ay halkaasii ku gubatay dooni u rarnayd ganacsato reer Puntland doontan oo lagu magacaabo Blue Star oo badeecado kala duwan u siday dekedda magaalada Boosaaso ayaa xalay xilli dambe ku gubatay jasiirad ku taala xeebaha dalka Cumaan halkaasii oo la sheegay in doontu dhamaanteedba ay bas beeshay wararka ayaa tilmaamaya in doonta gubatay ay markii hore ka soo shiraacatay dekedda magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta halkaasi oo ay ka soo qaaday badeecada kala duwan isla markaana ay u siday ganacsato kala duwan oo reer Puntland ma markii ugu horeysay ee doon noocan oo kala isla markaana ganacsi iyo badeecada kala duwan u sida ganacsatada reer Puntland ay ku gubato xeebahaasi iyaga oo dhowr goor hore sidan oo kala doono ay ugu gubteen sidoo kale kuwa kale ay ku degeen halkaasii
gan casatada Puntland ayaa ah mid ay iskala qabsadeen maadaama baddu ay tahay meel khatar ah oo inta badan isku halaynteedu ay yar tahay isla markaana doonyaha iyo maraakiibtu xilliyada ay ku gooshayaan waliba xilliyadan oo kale ay khatar ugu jiraan inay degaan ama ay gubtaan lama oga sababta ka dambeysay gubashada doontaasi ilaa iyo haddana garacsatada iyo xukuumadda Puntland toona ma xaqiijin laakiin waxa la filayaa in dadkaasi uu yahay mid doonta ka dhashay isla markaana ay guud ahaan ba doontaasi ku gubatay Saciid Xasan Faarax Kayanen wararka Puntland Golaha warbaahinta Soomaaliyeed ayaa Muqdisho tababar ku saabsan kor u qaadida xirfada saxaafada waxa ay ugu qabteen wariyaal ka socday warbaahinta kala duwan ee magaalada Muqdisho wariyeena Cabdi Naasir Maxamed Maxamuud ayaan ka wareysanay Waamasta xamada golaha warbaahinta Soomaaliyeed ee madax banaan waxa ay maanta ee Muqdisho ku qabteen een seminar aqoon korosi ah markaan loo qabtay ee wariyaal kala duwan oo ka kala socday ee warbaahinta qaybaha kala duwan ee golaha warbaahinta waxa markaas seminarkan ay ugu kaashanayay xafiiska qarmadooda ee Ansom ayay sheegeen in 35 wariyaal oo Muqdisho qaybaha kala duwan ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ay u qabteen isla markaana ay tilmaamay inay ka faa'iideysan doonaan oo markaas ee wariyashaas loo qabtay ee waxa ay soo kale ee seminarkan socon doona muddo 3 maalmood ah waxaana markaas ee wariyasha ay sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan oo sar loo qaadan doono aqoontooda iyo khibradooda ee aananka ee wartaminta iyo sidoo kale ee aananka ee wariyasha ay u qaadaan ee aananka wariyasha ay u qaadaan ee wareysiyada kala duwan iyo caqabadaha ay kala kulmaan marka ee soo duub Axmedow ee 3 maalmo ayuu socon doonaa ee arrimahaas ayaa dadka ugu saar doona oo markaas ayaydu ay wariyasha waa maasaanta Cabdinaasir oo maamulka golaha warbaahinta Soomaaliyeed ee miyey sheegeen sababaha wariyasho gobolada ah aysan uga qayb qaadan seminaarkan ama tababarkan mise qorshe kale oo ay u dejiyeen oo gobolada ay tagayaan ayay halka ka sheegeen Ahmed waa maasaantahay waa su'aal muhiim ah dabcan mas'uuliyiintii ka hadlaysay ee afurka seminaarkan waxay sheegeen in kaliya aan loo qaban doonin in wariyasho gol gale ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir balse ay wadi doonaan oo ay geyn doonaan gobolada dalka ilaa iyo wadamada diriska ah Soomaaliya ku qaban doonaan oo markaas seminar bay sheegeen oo socon doono dhowr waqti ama dhowr inta marka golaha uu jirnaa marka ay seminarada kala duwan u qaban doono wariyasha kuwa gobolada iyo kuwa magaalada Muqdisho ay isku jiraan waa maasaanta mar hadii wariyasha Muqdisho ama wariyasha Soomaaliyeed warbaahinta ka socda tababar loo qabanayo waxa aan caadiyan ahaan jirtay oo badana ka soo qayb gali jiray agaasimiyaasha iyo milkiilayaasha warbaahinta oo wariyashaas ay ka socdaan marka miyey jirtay maanta in milkiile ama agaasime ka socday warbaahinta ee wariyashooda ee tababarka maanta qaadanaya Axmed waxaan aan ka warqabay ama inay ku arkay ilaa hadda ma jirto milkiilayaasha warbaahinta madax banaan ee ka soo qayb galay kaasheeshe waxa gudoog ah masuuliyiin kale oo dawladda ka socodsa agaasimaha guud ee wasaaradda warbaahinta Cabdullaahi Xayir iyo sidoo kale masuuliyiinta kale ee golaha marka warbaahinta madax banaan marka laakiin marka la eego wariyaal kala duwan oo ka shaqeynaya warbaahinta qaybaha kala duwan ayaa joogay laakiin ma aysan imaanin warbaahinta madax banaan milkiilayaashooda ma weydiiseen oo ma dhaadeen sababta agaasimiyaasha ama milkiilayaasha ay uga maqan yihiin ee tababarka Axmedow wariyaha ka soo qayb gashay su'aalo inta badan aan soo ma seenay weydiiyaan laakiin war aan la sheegayaa in mas'uuliyiinta milkiilayaasha warbaahinta madax banaan aysan ka soo qayb gelin markaana ay diideen maadaama ay sumad kala duwan ama loo diray si ay u qayb galaan laakiin mas'uul ama markaas mid ka mid ah madaxdii azumada loo dirnaa uusan soo jeebin oo ay sidaas ugu soo qayb galin marka waxay sheegay inay ka xor darteen inay ka soo qayb galaan Okay, si aad ugu dambeysay aan ku weydiiyo waa tii in golaha warbaahinta Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen agaasimiyaasha warbaahinta Soomaaliya iyo waliba kuwa Muqdisho marka ayaga aanana xiisad arintaas meesha ma kaga hadlayn qaabka loo xalinayo ma sheegeen wax arintaas ku saabsan laguma hadlin shirka maanta furmay mas'uuliyiintan ay qabteen Axmedow waxaan ognahay in xiisad ay jirto waliba u dhaxayso milkiilayaasha warbaahinta madax banaan iyo golaha warbaahinta hadda xukuumadda Soomaaliya marka arrimahaas ay kumaysan su'aal qaadin balse waxay sheegeen in ay u goleeyeen in la kala saaro wariyasha sida saxda ah ee warbaahinta ugu shaqeeya iyo kuwa markaasi baraha bulshada shaqsiyaadka sida gaarka wax u soo qora
in ay kala saarayaan isla markaana hadda ay ku leeyihiin sidii markaas u soo saar lahaayeen waxa ama sida u soo saar lahaayeen national ID-ga oo qofka wariyaha ku turjumaayo inuu yahay wariye sax ah isla markaana urbaahinta uu ka shaqeeyo la aqoonsan intaasina hadda ay wadaan halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda kulmi magaalada Muqdisho markaana akhbaaraadka dibadda Xuutiinta Yemen ayaa waxa ay weerar aad u ballaaran ay ku qaadeen xarumo ku yaala gudaha Israa'il iyadoona si gaar ah u weeraray magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah Israa'il iyo sidoo kale bartamaha dhulka ay xoogga ku heysato waxaana weerarkooda ay adeegsadeen gantaalo balaastika iyadoo si cad ugu guuleystay gantaaladaasi ama ugu guuleysteen inay ka gudbaan nidaamka difaaca hawada Israa'il ayaa haddana waxaan jirin wax ka hortag ah amaba dhawaaq ay sameeyeen marka la eego raadarada ka hortaga gantaalada waxaana jirtay in warbaahinta General 12 liirahado oo Israa'il laga leeyahay ay ka soo xigtay warbaahinta Al Jazeera in Israa'il ay qiratay in guuldarro arintaasi ay u tahay Israa'il waxay sheegtay in weerarkan uu ka dhashay dhaawac 9 ruux balse ma jirto illa ka madax banaan oo sheegaya in khasaaraha intaasi uu ka ballaaran yahay maadaama Israa'il aysan markasta si rasmi ah u soo bandhigin khasaaraha ka soo gaaro dagaalada ay la gasho kooxaha iska caabinta waxaana jira in kooxda xoojinta weerarkan ay wadaagsatay gantaalada nooca balaastikada uu yahay mid ay si weyn u horumarisay iyadoona muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada laga arkay qiiq xoogan oo ka kacaya goobihii ay ku dhaceen gantaaladaasi in ka badan 2000 oo kilometir ay gantaaladaasi jareen iyagoona ku socday wax ka yar 15 daqiiqo waxaana arintan loo arkaa inay tahay mid ay horumar weyn ay ku sameysay xoojinta ama horumar weyn ay ku sameeyeen gantaaladooda iyagoona beegsanaya magaalooyinka ay ka mid tahay Tel Aviv waxaana jira waqti xaadirkan kulan degdeg ah oo soconaya ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo golihiisa amniga taas oo ay kaga shirayaan guuldarada soo wajahday nidaamyadooda difaaca maadaama ay ka hortagi waayeen gantaalada balaastikada ee kooxda xoojinta kuwaas oo xitaa awood u yeelan waayay inay ka hortagaan maraakiibta dagaalka Mareykanka iyo UK kuwaas oo ku sugan badda cas ugu dambeyntiina 8 qof ayaa dhintay xilli ay isku dayayeen inay ka gudbaan kanaalka Faransiiska una sii gudbaan England sida ay sheegeen booliska dalka Faransiiska kooxaha gurmadka ayaa gaaray goobta ay doonidu ku degtay iyagoo soo badbaadiyay 13 qof walow ay xaqiijiyeen dhimashada 8 qof doonida quustay ayaa waxa saarnaa dadka badan 10 qof waxaana doonida ay bilowday inay quusto wax yar kadib markii ay gashay gudaha badda waxay ku soo beegantay wax yar kadib 2 toddobaad markii 12 qof ay ku jiraan 6 caruur ah iyo haweenay uur leh ay ku dhinteen kadib markii doon ay la socdeen 10 tahriibayaal ah ay ku degtay taas oo noqonaysa qasaarihii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka soo gaara dadka tahriibayaasha ah ee ka gudba kanaalka Faransiiska gudahan warkii dhuhurad kala socoteen idaacada kulmi magaalada Muqdisho dhuhurnimada waa nagintaas